jeedinayna war saxaafadeed labada isbuuc oo la soo dhaafay gunaanad waa wada hadalladii iyo doodi dheereed ee dawladda federaalka Soomaaliya xukuumadeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC qaatumo dhaxmaray sidaan u dhigan yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayadoo gudaneysa mas'uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wada jirka iyo sahaynta dalka waxay marti qaaday hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Khaatumo mudane Cabdul Qadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi uu hoggaaminayo oo heer sare ah si wada tashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka doodo iyo falanqayn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed amni bini'aadamnimo kadib waxaa la isla qaatay koow xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aannadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii laascaanood ka soo saareen 6 bishii Febraayo 2023 iyadoona soo dhaweynaysa isla markaana la shaqeynaysa maamulka ku meel gaarka ah ee dadka deegaankaas ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay markasta ku baaqaysaa gacan ka geysanaysa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas iyadoo wixii khilaaf ee jireen lagu xalinayo wada hadal iyo wada xaajood waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaar kugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdeg ah ugu howlgalaysaa dibna dib u soo noolaynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay'adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah lala gaaro deegaanadaas. Wabillaahi towfiiq.